داود يا صاحب يا وربحنتي إن مانتا وحين كوسو قادن دونا تولا عن دمر كوكودالين حولنا عن لغود غن إسلام مركانا أنا ميت كان لغو عاسين عجيب وايس ويديني سا تولا دني بل سينتي وربحنتي إن سعوتو هايات كغب بغود دونتا تولا كو تالا دال كا غانا أي ممنوع كتا هين عرور رغو دالو وارهن لياب ليه إن تولا كو تالا ودن كا غانا أنا لغو أغلين إن عرور يكو داشان tuuladan mafdhof oo ku taalna koonfurta dalkaasi Ghana ayaa waxaa loo arkayaa inay ku taalo dhul barakeysan tuuladaasi waxa degan 5000 oo qof dhamaantood ma ay jirto cid ku dhalatay halkaasi maadaama mid ka mid ah shuruucda halkaasi u taala ay dhigayso in dhulkaasi ay mamnuuc ka tahay in caruur lagu dhalo iyadoo arrinkaasi loo arkay inay tahay dambi laga galayo ilaahyada ay dadkaasi leeyihiin haweenka uurka ah ayaa marka ay gaaraan waqtiga dhalmada waxaa la geeyaa tuulooyin kale oo halkaasii ka agdhow iyadoo halkaasii ay qasab tahay inay joogan ilaa inta ay ka dhalaan caruurtooda oo waliba ay ka kobcayaan markii laga soo tago inay mamnuuc tahay in caruur halkaasii lagu dhalo tuulada waxaa wali ka jira laba dhaqan oo ay si adag ugu dhigan yihiin dadka degan marka koobaad waxaa mamnuuc ka ah tuuladan in xoolo lagu dhaqdo arrinkaas oo ilaa maatadan la qadariyo oo dadka deegaanku ay dhowraan si kastaba xaalku ha ahaadee xoolaha ayaa tuuladaasi la keeni karaa oo lagu gowrici karaa dhaqanka kale isna u muuqda inuu yahay mid la yaab leh sida labada dhaqan ee kale ee hore ayaa ah in tuuladaasi aanay lahayn xabaalo lagu aaso dadka dadka ku dhinta tuuladaasi ayaa waxaa la geeyaa xabaalaha kale ee ka agdhow tuulooyinka kale ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كاقابن 121